Soomaaliland iyo dawladda Ingiriiska ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliland iyo sida ay komishanka ugu diyaar garoobeen doorashooyinka isku sidka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo la filayo inay dalka ka qabsoomaan bisha November ee sanadka 2024 sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska komishanka doorashooyinka waxay xubnaha gudida doorashooyinka kuna la qaateen wafdi oo gaaminayo madaxa xafiiska Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland Ilyas Malik oo ay weheliyaan saraakiil kale iyadoo ujeedada booqashaduna ay ahayd isbarasho guud waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha diyaar garowga doorashooyinka soo socda ee Soomaaliland Komishanka waxay warbixin ka siiyeen wafdiga Ingiriiska ka socda hawlaha diyaar garowga doorashada ee iminka oo ku hawlan yihiin kuwaasoo ay ka mid yihiin dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee golaha baarlamaanka soo saarista liiska kama dambaysta ee codbixiyayaasha doorashooyinka iyo weliba diyaarinta qorshayaasha iyo miisaaniyadda ee doorashada waxaa kale oo ay komishanka doorashooyinku ay ka dalbadeen waftiga ka socda dalka Ingiriiska sidii ay ka dowlad ahaan taageeri lahaayeen shaqada komishanka doorashooyinku qaranka u hayo iyo sidii loo hirgelin lahaa loogana dhameyn lahaa doorashooyin ku dhaca waqtiga loo asteeyay hadalkan komishanka doorashooyinka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laga heshiiyey dhammaan khilaafaadkii jiray ee arrimaha doorashada isla markaasina dhawaan golaha wakiiladu ay meel marayaan wax ka beddel lagu sameeyay xeerarka doorashooyinka Soomaaliland lana waafajiyey go'aamadii ay soo saareen beesha bariga burco iyadoo xeerarkaasina ay hadda hor yaalaan golaha guurtida oo fasax ku maqan walow la filayo in toddobaadka dambe ay dib u furmo kalfadhigii golaha guurtidu waxaana heshiiskaasi uu yahay in mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda oo la mudeeyey inay qabsoonto 13-ka bisha November ee sanadka 2024 Cabdi Fatax Red.